meesha kaga gubatay baan aha anoo cashuur muwaadin ah waxaan ku bixinay waxay dawladda caawimo ay siisay haba yaraatay basashaydi iga gubatay ma jirto ina mooga ay kaaga wanaagsan baan lahayn ina moogana uu nooga darayo meel hooyooyinka noloshooda ka raadinaya suuqa iyo inay dhulka fadhiistaan oo tamaandho ku iibiyaan aad cashuurta ka ururinaysa moogow in sida loola dhaqmo cadaalad ma hooyo waddankeedii joogtaa inay ilmaysaano cadaalad ma hooyooyinka in la dhibaateeyaana sideedaba xaq ma aha saddex habeen baan hayay saddex habeen markaan hayay tamaanadii ay quruntay ayaan la soo baxay halkaa sijeedkan ayaan la soo fadhiistay waa laygu qaybiyo waa layga rogo intaanana rogay baan iskaga dhaqaaqay cadhadii may beentay waxa weeye annagu kii horena nooma rooneen ina moogana nooma roone badan baad maayarka hargeysa ammaantiisa laydinka fadhin kari waayey war reer somaliland waxaa laydinka fadhin waayey inaad maayarka hargeysa dadka waa maantaan maayarka hargeysa cabdikariin axmed mooge ninka hooyooyinka suuqa ku ganacsanaya dhulka fadhiya tamaandhada yar iibinaya ee noloshooda la daalaa dhacaya intuu cashuurta ka qaada haddana askartan soo diraya wey waxyaabaha qaaraan kaftan gelin baa jira waxyaabaha qaaraan loo dulqaadan karin baa jira annagu ma arki karno hooyo markeeda horeba nolosheedii la daalaa dhacasay oo maxay ahayd in quuto daruurigii caruurta ka ridanaysa suuqa dhexdiisa in laga baabiiyo iminka maamadan hadalkeedu wuxuu ugu abuuray calool xumo aad u weyn in dadka masaakiinta ee dabaqada hoose ee somaliland in dadkeenna hoos loo eegay mudan yihiin weliba hooyooyinka si gaara ayay waxa u mudan yihiin in loo ilaaliyo ninka askariga ah ee hooyada karyoolaha suuqa ku garacsanaysa ka daadinaya de muwaadin makaasa muwaadin lagu sheegi karaa ninka la yidhaahda cabdikariin axmed mooge haddii aanu ogeyn iyo haddii uu ogyahayba codkii ugu badnaa wuxuu ka helay qoys walba caruurta iyo hooyooyinka marka cabdikariin uu xaq miyaa in hooyooyinkii suuqa ka ganacsanayay in alaabtoodii la daadiyo dhulka la jiido oo habeen cagaf la geliyo sida hooyadana sheegayso fariintaydan waxaan doonaya idin gaarsiisaan maayarka hargeysa cabdikariin axmed mooge cabdikariino warta kulligeenba hooyooyinkoon ilaahay dembigeeda ha dhaafo hooyooyin bayna dhalay kulligeenba hooyooyin bayna koriyey hooyooyinku kaalinta ay kaga jiraan bulshadeenna waynu ognahay oo adiga codki ugu badnaabay kugu soo saareen cidda beri haddaad madaxweyne doonayso cidda haddaad beri siyaasad iyo damac yeelato aad wax ka doonaysa waa hooyooyinka hooyooyinkaa suuqa fadhiya weye dayartaa wey warniyaho waxaan kuu dooranay inaad hooyooyinka aad dar yeesho oo maxay ahayd ay hooyooyinka noloshooda la daalaa dhacaya aana dhibaato ugu sii darin iminka hooyadan waxaa qirtay in maayarkii hore hargeysa ay mooda si cabdikariin inuu uga fiicnaan doono ay filanaysay in maayarkii hore hargeysa solteelko cabdiraxmaan solteelko ay filanaysayba inuu mooga uga fiicnaan doono laakiin waxay tidhi kanaaba nooga sii daranba kanaaba nooga sii daranba bay tidhi cabashooyinkiisa way iska soo daba dhacayaan cabdikariin inagu bini aadanka kuma ixtiraano heerka nolosha uu ka gaadhay laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa qofka aynu xilka u dhiibinaynaa horta marka hore inaanu ahaanin qof baahan maanta markaynu qof baahan soo doorano aan waxba haysan oo jeeb maran de dadkii buu dhibaataynaya dadkii buu ka jaraya qofkaas qofka aynu keenayna waa inuu ahaado qof wax haysta meesha qofka maayarka hargeysa laga dhigayo iyo qofka madaxweynaha laga dhigayo iyo qofka xil la geynayaaba waa inuu noqdo horta markiisa hore qof jeebkiisa wax ku jiraa qof noloshiisii baan maarin karin markaynu meeshii keenno dhibaatadan oo kala dhacaysa waxaa dhacaysa in dadka hoose ee dabaqada hoose ee loo baahnaa in kor loo qaado noloshooda in lagu tacadiya dhacaysa haddii maayarka hargeysa ka soo jawaabi waayo hooyadan dhibaatadeeda dadka reer hargeysa waxaan u eegannaa waa khalad cabdikariinow bulshada reer somaliland way ku jeclayd waxaana caddayn waa codkay kugu soo saareen codkii ugu badnaa qolooyinkii kula tartamayey ee golaha deegaanka adigaa ku soo baxay cidda ugu badan ee ku garab taagnaydna dhallinyaradii haweenka ahayd markaa miyaad garan weyday bal iska bedaa dadkii kale waxba ha u tarine hooyooyinka tamaandhada iibinaya ee nolosha adag caruurta dhiilka uga raadinaya inaad tidhaahdo si fiican ula dhaqma askartaada dowladda hoose midna cashuurtii buu ka qaadayaa midna alaabtii buu daadinayaa cabashadana haddii ayna hore kuusoo gaadhin moogow haddaba ogow
waxaan ka sugeynaa in talaabo ka qaado qofkii hooyada dhibaateeyay qofkii hooyada ka xaraajiyay warda waalidka laga xaraajiyay waa dhig hooyadu hooyina wada tahay qofkii xalaal ku dhashay ma ka hadlayaan qofkii xalaal ku dhashay qof wanaagsana hooyooyinku hooyina wada yihiin waalidkuna ixtiraamku waa inagu wada leeyahay hooyada ayaa kaliya ixtiraam ma mudna hooyo dhan baa ixtiraam mudan ninka askariga hooyada maanta alaabteedaas iyo dhibta u geystay cabashada ka muujinayso maayar waxaan kaa sugaynaa inaad tallaabo cad ka qaado maayar inaad shaqadaada garato weeye waxaad meesha u joogtaa waxa weeye dadkaas aada cashuurta ka qaadayso inaan lagu xadgudbin weeye askartaadu haddii ay xadgudub sameeyaan waa inaad bulshada tusto oo u soo bandhigto inaad tallaabo ka qaado qofkii dadka dhibaateeyey cadaaladda waa inaan ku wada shaqaynaa weeye cadaaladduna waxay ka bilaabmaysaa dee dadkeenna nolosha hoose iyo dabaqada hoose ka bilaabmaysaa in cadaaladooda la sugo cadaaladda ilaahay baa sugan laakiin ilaalinta dadka nolosha adag ku nool iyo dadkeenna maxay ahayd taagta daran in la ilaaliyo waa waajib cabdikariinna umaynaan dooran inuu xaragooda waxaan u dooranay dadka inuu ilaaliyo dadka inuu ilaaliyo inuu dooranay shaqadiisu waa public service weeye inuu kolba meel isku soo sawiro marna dooxa isku soo sawiro umaynaan dooran waxaan u dooranay inuu ogaado xaaladda ay ku nool yihiin dadkeennaa hoose ee dabaqadda hoose waanio fariinteedan adigu soo gaadhay cabdikariinow arrintaa wax ka qabo hooyooyinkaasoo hadlaya oo tallaabadii aad ka qaaday dadkaas dhibaateeyey kamana sheeganaya tallaabadaada waa inaan aragno anuu intaasaan kugu soo gebagabaynaya hooyadaas ilmadeedana waxa weeyaan waa inaad jawaab ka bixiso hooyadaasi xanuunka la mariyey haddii aanad jawaab ka bixinna waxay caddayn doontaa qofka aad tahay bay caddayn doontaa cabdikariinow hooyadaasi la dhibaateeyey haddii aanad arrinkeeda jawaab ka soo bixin oo aanad bulshada la wadaagin qofka aad tahay bay caddayn doontaa